وحصلنا له دولدة مانتا محمد عبد الله فرماتو يا خير إحام كرسة إلى ما أنتي بضبط إلى ما لك مانتا وح أي ورد شربتة أو قاول أو دين عوار بكوهيا أو إلى حد أي كوهيا قرن سمارنا تقارن لك شكين هو شربتو تقال كنا قال هو شربتو كعون قرطين هو شربتو كبر بقان هو شربتو وحليا بله oo taaruf weyn u sheegaysa dagaal cid ku guul ku dhawaa la waayay Soomaaliya soo dhaqtiisa ma ama fartiisa la dhawaayay dambeyd dagaal uu dambeyd ku tirtay waana wada digtay aqliga toosan Soomaaliya maanta meel jirto waxay baantay inay qor yar inta tarreen ka dhigto shaqo laakiin waxa arkayaa dawladda maanta xal ka dhisan ee baydhabo wareysa dadka kuwaydaysa ee kismaayo uu sameeyaysa ee butna dirba dirba ay kaga baxsatay ee Soomaaliya dagaalka ku haysa ee iyada uu ilaalinayo ciidamada qaranka ee ilaalinaya ee qaranka ee dowladda dagaalamaysa garan may noo fidmadeedu inta ay Soomaali ka midowso laakiin Ilaahay waxa uu jireynaa in Ilaahay fidmadeedu ka dhigo dirayo inuu roon u diyaar garoobayna waxa ay deegaanta inoo yimaadaan dhinac walba inuu iska daafaco laba hal la isma qabanaya waxa soo baxay oo dowladda xamar ee farmaajay khayr keenay inay ilaahadaan Soomaaliland xadki Ingiriiska iyo talyaani u dhigteen xuduudda isticmaalka afurada ee tagay aqbali bayno ee waxaanu sameynaynaa xabeelad horta beel gudeed hadda hadii aad weysto dhismo kale isama jirto oo taa taariikhdeena tustay waxa lagu filan tusaale farmaajo oo ku soo dagaal gelinayay Cabdiweli oo ka horeeyay in kalmi kala doortay waa in la sameeyo xuduud beeleed xuduud beeleed waxa la yaabanaa xuduud beeleed oo doonaya isaguna baraadir buu xukumaa labaas isma qabtaan waa talabaad xadbeerad buu doonaya oo dad ku laayay oo ugu soo weeraray oo dad Soomaaliyeed u baahan dhaawacyo dhimasho uu ku karay oo Cabdiwalle ka aqbay waxa la yaab leh markii isaga la doorinayay waxa la tartamay oo raggii maasha ugu aqoon badan ugu cadaa ka mid ahaa Axmed Ismaaciil Sabatar markuu doorashadii xor farmaajada gaaray waxa loo dalkaaga tan oo ku dhaco waxaa loo ahaa ninka tuulada ugu badan galiya Soomaaliweyn Axmed Ismaaciil waxa uu yiri loo wey wax waxa yaala Ismaaciil Gubeel baa ka horeeyay 10 sano oo ahaa wasiirka xarajiga uu yiri loo wey wax waxa meesha yaala ninka ninkii xamar ugu yimid hadda saa u diray yaala Soomaaliland oo wada galaba in Hargeysa Burciye goor iyo la saan soo galaba waa arin la yaab leh taa waxa ka dambeysay shirki doorashada lagu galayay garowe waxa sharaf isu soo sharaxay ragga Soomaaliyeed ugu aqoon weyn ka mid ah Soomaalilandna hormoodkeeda iyo aqoonteeda ayaa ugu horreeyay nasiib darro hadii ay tahay xalweel baa sameysanaya deninka Soomaaliland ka yimid ilaa saacadda ka yimid waxa ay u tartay ka qayb wax laga siiyo laakiin ma aha ilaa oo Soomaali waxa ay Soomaaliland dibba ka Soomaali ilaa ku noqo deen may ahayn laba asal lagu filan aqliyada taalo koonfur Soomaaliland oo la yiraahdo in kala fudur baa waa labada raha dad baa ka kaga dhawaajiyaan idaacada oo aan wari wixii ku dhacay Axmed Ismaaciil Sabatar iyo Ali Khaliif iyo Cali Ciise aan arag waxa ay ku hadlaan waxa uu sheegayaa Soomaalidu waa wada yihiin markhaatiyadu waa maxay daahir riyaale ayaa kaga guuleystay doorasho gacmeed oo walma wa fowta Siilaayo oo ah hoggaamiyaha sare oo lagu qabro sidii sanad ku xukumay markhaatiyada Soomaalidu la wada leeyahay waxa ah xaglad toosiye ayaa la tartamay in kala yahay ee Sayidici oo ku sigay oo dirigdu kaga baxsaday inuu ka reeyo ma aha Soomaaliland Soomaaliland ee la weeyahay oo loo sibayo in walba doodista ka dhigto weeye hawr waxa aan leenahay idinkii dadba isku sheesa adduunkiina uu dadba ku shidee annagina dagaal baan ugu haysaa aqli kala ka dhaama halal yimaado anagu nabad iyo hal la isbiso iyo dhibaatooyin ka hala baxaan taagana laakiin xaqka Soomaalida waa difaacayna diskoorkana furaya dadka iyagaana furaya cidna ka aqbal bayno xadkii Soomaalilaada Soomaaliya Soomaalilaad u dhexeeyey waa ku soo duureyna taa intaasaa kaga hadhayaa